asxaabta assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh meel kasta oo aad dunida ka joogtaan bal ku soo dhawaada warar degdeg ah oo aan rabay inaan ciyaaruhu ku sugno waa warkii ciyaaruhu ku sugista maadaama habeenku horteyna iyo galabta way ciyaaruhu xiiso badan ay soconayaan ayaan warkan waxa ku gaarinaa ciyaaraha saaxiibyaal idinkuna nooc mamado subscribe ka noo saar ku channel ku xusuul kugu jiray sheerta iyo like tan isku dirgana saaxiibta ciyaaruhu jecel bal barnaamijkeena u gaar soo gudbinta barnaamijkeenana waxa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus si aad u hesho qiimo is gaaraysa 7500 kiiba soo xarayso websiteka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom xarunta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan Askunicom waa caawiyaha ardayga waa maalin ciyaareedo ciyaaruna iminkay soconayaan kuwa horteen ay yihiin anuu markay baasho saas oo tahay oo kale ya oo hadda warkii feeri hadda todobada fidnimo intaan ciyaartaa sii sugno oon ciyaarta waa no wasuuq baa furan adduunya furan waa inaan warkii kusugista ciyaaruhu ayaan samayn jirnay markii waqtigu saas nusukay dheer yahay oo xilligeenii maqribka xilliga aan soo gasi jirnay warka ya ciyaaro hortoodna ay ku jiraan oo kuwana ayaanu gaari karin oon dhigi karin waan sugi karna haddaan nahno kuwa dambaan sugaynaa todobada soo galaya sagaalka waqti dheer weyaan ma intaabaan xirnaanina oo kiisaa ka noogu jiraya meesha no wayna jubaalkeena falanaa marka ya wayna jubaalkeena falanaa waxaan is iri armaad wuxoogaa maxamed uu qac ka siisaa qac ka siiskii baan u socday waa warkii ciyaar kusugistay kolley waad ogtihiin Liverpool iyo Man City waa nimanka ciyaari doona commercial league caawara jiri doona kolay Haaland iyo waxa la sugayaa ninka Leonardo Nunes ninka ciyaartu wadareyn doona kolay labada nimba waa laba nasiyo cusuba kolay waxa la filayaa in lagu soo wada bilaabi doono hadii mid bedel lagu kano arki doona laakiin labaduba waa laba nin oo balaay ah physical ahaan aad u fiican yihiin waa laba nin sanadkan indhaha lagu wada hayo in wax weyn ka qaban doona ciyaaraha Premier League la isleeyahay markaas barbardhig ku sameeyay labada Nunes oo kale waa ninka 23 sano jirka ah waa ninka waayisa dhali soo dhaliyay 68 gool 139 ciyaarood Haaland waa ninka 23 sano jirka ah waa ninka soo dhaliyay 115 gool 200 oo ciyaarood waayisa ciyaaraha waa labadoodu waxtarkoodi baan ka hadlayay koor ciyaarta tan iyo 2022kii 2021kii Haaland wuxuu dhaliyay 49 gool waa tan iyo kaliya 2021kii Haaland wuxuu dhaliyay 49 gool 12 ciyaarood oo uu ciyaaro Realka wuxuu awood ku lahaa 83 waa 83 qasab celiska kulankiiba gool ayuu dhalinay halka uu Nunes haysto rekordka 32 gool uu dhaliyay ka todoba ciyaar uu ciyaar horyaalada marka labada ninba waa laba nin isha lagu hayo ciyaarta tan runtii Man City iyo Liverpool marka waa labada dhinac ee sanadkan haddana marka lagu dagaalamay doono Premier League walow Guardiola uu saaki jiray kulay koox kale ayaa sanadkan la tartamaya labada inuu kaliya mani buuri balaayo kale way soo wada dhiseen buuri dadkii kale ee galab galabka oo dhan way soo dhiseen buuri ya Haaland iyo Nunes marka xilli ciyaari saaxiibtinimada way ugu cadareeyeen Haaland kulan buu ciyaaray durba gool buu gaaray Nunes waxa jirtay kulan uu 4 gool marka dhaliyay walow marka dambe ay taageerayaashu Lukaku ku tilmaamayeen balse wari ma dhawaa ninka kan go'aan laga gaari karo waqtigiisa waa in wali waqti haysta fursado badan horyaalaan ma laga hordhici karo Pep Guardiola runtii seasonkan wuxuu lumiyay Jesus iyo Lucienko buu lumiyay City iyo Liverpool waxay maanta tahay inay la qabsadaan la'aanta Raheem Sterling iyo Sadio Mane oo safafkooda koowaad muhiim u ahaa ay waayi doonaan runtii marka ciyaartoy muhiim ay dhinacyadu kan waayi doonaan oo ay tahay la'aantood inay la qabsadaan xilli ciyaareedkan ciyaari isdiyaarinta ka hor kumid shildiga ay soo ciyaareen Man City oo laba ciyaar bay soo ciyaartay kala Amerika ay la soo ciyaareen oo laba hal ku dhufteen sidoo kale Bayern Munich ay la ciyaareen hal ku dhufteen hal baan gol ku dhaliyay Liverpool ciyaaray soo ciyaartay waxay 4 ciyaarood Man United ay la ciyaareen waa laga badi 4 weerar looga badi Crystal Palace ay la ciyaareen laba hal iyo laba weerar ku badiyaan RB ay la ciyaareen 5 ugu badiyaan Nunes ba 4 dhaliyay laakiin tii ugu dambeysay Salzburg waa laga badi waa ciyaari ay soo ciyaareen labada dhinac weeyaan hadaba labada dhinac ee ciyaaraya goor dhow City iyo Liverpool waxa lagu leeyahay Jordan Klopp koobkan aad buu ugu baahan yahay koobkan saanka kullay anigu waan aqaan Soomaalidu hadda waa la wararaa koobkan laakiin marka la iska kala badiyo waxa la doonaa Maxamed oo koobkaas jaabay u hayay saxan buu ahaa waran kama yeli doono hadda waxaan dili doonaa marada waa dhacday laakiin Jordan Klopp koobkan aad buu ugu miisan yahay wali Klopp kumaan u guuleysan Community Shield-ga todoba sano Liverpool joogo Anfield uu joogo kumaan u guuleysan koobkan Community Shield-ga loo yaqaan saxanka wuxuu lumiyay laba jeer oo finalka yimaaday ama uu ciyaaray koobka kan laakiin misalka waa uu lumiyay iyo lagu laatay uu lumiyay labada jeerba waxa binati ku garaacay kooxdiisa Arsenal iyo Man City ba ku garaacay Guardiola laakiin asaga markii saddexaad ayuu doonay inuu ku guuleysto koobkan saxanka tani markuu yimaad Ingiriiska hore wuxuu ugu soo guuleystay tiro laba jeer ah ayuu ugu soo guuleystay runtii marka waa ka laakiin ninka koobkan aanu qaban wali waa Jordan Klopp oo aanan marna ku guuleysan koobkan runtii laakiin waxaa jira nasiib darro lagu sheegay koobkan Community Shield-ga kooxdii qaada waxa la yiraahdaa horyaalka hortiisa ma qaado ya kooxdii koobkan ku guuleysata horyaalku ma qaadaba la yiraahdaa tusaale ahaan waxa leeyahay 10 kamida 11 kii koox ugu dambeeyay ku guuleystay Community Shield-ga ya
waxay lumiyeen xilli ciyaareedka markuu bilaabmay ciyaareedka xigu waxay lumiyeen horyaalka bay lumiyeen baa lagu leeyahay marka laga reebo City oo sidaas sameeyay loogu tumisay timsaalkii City marka xilli ciyaareedkaas koob finishil kuma finishil digay qaaday kadib City horyaalka way qaaday marka City laga tagay lagu leeyahay macnaha 10 kamida 11 kii jeer ugu dambeeyay ee koox kuma finishil ay qaadaan 10 kamida waxa dhiciisay kooxaha ka kuma finishil diga ee qaaday horyaalku ma guuleysan baa lagu leeyahay marka koobkan isaga oo saxankan balaayo ad qaadatay loo macnaha balaayo inkaar ad guuga u qaadatay loo leeyahay macnaha siiska bilaabmaya waa kuwo horyaal weyn isaga loo leeyahay runtii marka runtii waan arki doonaa kulli hadii inkaartaas ay sii socoto laakiin City waad arkaysaa tumisay tumisagalkii iyagu intii commission uu qaadeen been horyaalkii qaadeen waxaan taas ku cadeynaya tusaale ahaan oo kale hadda siisankii la soo dhaafay oo Leicester ayaa F commission uu qaaday horyaalkii igu maanu qaadin ee laba kulan tankii iyo Arsenal iyo Liverpool kuma shildi isugu yimaaday Arsenal baa koobku qaaday Arsenal maanu qaadin kuma shildi horyaalka maanu qaadin ee 19kii Man City Liverpool ayaa kuma shildi u ciyaaray Man City ayaa kuma shildi u qaaday laakiin sidaas Liverpool ayaa soo afjartay kaartii ka historiyalada laakiin markii uu leeyahay halka jeer ay dhacday waa markii Man City 18di markii jersey labeer ku garaaceen kadib iyaga ay si ka sii qaaday horyaalka marka koobkan saxan kali raado inkaarad guri u qaadato lagu leeyahay macnaha ki qaado oo wax weeyaan ki koobkan u qaada balaay baa ku dhacday leeyahay horyaalku ma qaado ya siisanka xiga ee bilaabay macnaha siisanka xiga markuu mar dheer ma aha macnaha marka hooshin dhamaad la ciyaaro soo kumini horyaalku ma xiga marka horyaalkaas ma qaadi karaan lagu leeyahay macnaha bal waan arki doonaa waxa dhaca kullay xaaladu halka bay joogtaa runtii waan arki doonaa ee cidda koobka kan gacanta ku dhigta runtii qoliyo weyn ba maanta isla ciyaaraya hata caawa waxa la ciyaaraya koobka super cupka jermalka baa la ciyaaraya waan arki doonaa caawa hadii maanu ciyaartaas uu iska muujin doono uu koob liverpool kooxda u qaadi doono mijan oo yacni sidii londoski oo kale robert londoski wuxuu ahaa lagu leeyahay ninka koobka kan dvl super cupku ninka ugu goolasha badnaa buu ahaa 7 gool buu ka dhaliyay waan arki doonaa marka caawa saxiixda cusub sida ninka la yiraahdo maano kale iyo gavin bridge oo kale iyo ninka la yiraahdo delight oo kale iyo mid kan masaraawi oo kale iyo haday wacdareen doonaan waxaan arki doonaa kulli xataa cabo barcelona baa diqiirka ciyaari doonta saacadu markay tahay labada saqda dhexe barcelona baa waxay la ciyaari doonta kooxda kubada cagta maxardaday riyad ball niyo riyad ball bay la ciyaari doonta iyo londoski labadii ciyaar rasuul af gool ma dhalin durba in laga shakiyo la bilaabay waxaan arki doonaa haduu gool ku gaari doono uu yidhiido uu shooshka iska qaadi doono koor horyaalada xataa juventus iyo real madrid baa inuu ciyaari doona كو اي طبانكا يعني شنطة الصباح نما ارور هوري سلاة دي صباح بينو عياري دونان بارشلونة واك لكن دي قيارك ايه و لبادا سقدر دحي باي عياري دونان مركا واكا يو قودهان عيارها دعا يبي كوكا هايين بل هدان واركا كود دارانا ارسنال او عياري سايمين كو كوب كي دي ayaa waxa ay kaptan u magacaabeen ninka lagu magacaabo Martin Odegaard tababaraha Arsenal Arteta ayaa ninka ka dhigay kaptanka rasmiga ah ee kooxda Gunners runtii Martin Odegaard ayaa tababaruhu ku tilmaamay in uu muhiim u ahaa kooxda tani markuu Emirates kaga yimaaday Real Madrid January 2019 ama kaga yimaaday runtii ilaa hadda ninkan aad buu wacdareynaya marka Odegaard wuxuu noqday kaptanka rasmiga kooxda Arsenal waa ninka markasta la filay in kaptanimada loo dhiibi doono isaga ayaa rasmi loogu dhiibayo waa ka rasmi loogu dhawaaqayo kaptan Odegaard ya Arsenal kaptanadu kuma fiicneyne nasiib uu aan baan leeyahay sanadii ugu dambeeyay kaptanada laga soo dhigay qaarkood way ku wareereen shaako kale mar waa laga qaaday Aubameyang waa laga qaaday waxa jiray niman kaptanimadan ku soo xumaaday galaas oo kale isagu mar buu kaptanka dhigay Koscielny oo kale inuu ku xumaaday buu ahaa iyo xitaa Arsenal day xumeeyay xitaa markuu ka tagay kooxda uu ila halay saaro deen xitaa xumeeyay Arsenal si xun u galay marka habiimo kuna Aubameyang ayaa ka tagayo ninkan baa loo dhiibay waan arki doonaa wiilkan hadii uu barasho ka qaadi doono mid kale Arsenal laacibkiidii Nuno Tavares ayaa amaah ugu biray kooxda Marseille waa war rasmi ah waxa la leeyahay ligu miyaan reed u ahayn ragan sanadkan way kacsiin baa leeyahay hazard xataa bandhigis ugu fiican buu ku soo laabtay tababarkii Madrid hazard wacdaru ka dhigay ilaa siisankaas wuxuu yiri siisankan wuxuu Real Madrid waan shaafinayaa wuxuu tan imi markuu kooxdu yimaaday isbitaalay buu noqday oo dhaawac uu ka bixi waayay laakiin siisankan diyaar baan wuxuu inaanu wacdareeyo Madrid wax u qabto sidaas daradeed imi ku bal fiir isaga hazard iyo Benzema finish wuxuu u muuqanayaan inay leeyahay adduunku miyuu diyaar u yahay inay naga hor yimaadaan waxaanu Real Liga Real Champions League macnuhu reed uma tiin bay leeyihiin inay naga hor timaadaan arimaha Franka di John waa arimaha soo qabsanaya saacadii ugu dambeeyay waxana saacadii ugu dambeeyay iyo waqtigii ugu dambeeyay soo afjarmay wararka ku aadanaa di John uu ka tagay kooxda Barcelona oo maynad ku biiray way soo afjarmeen kadib markii madaxweynaha Barcelona mar uu yiri ma baxayo uu joogaya hadana Saku markii la yiri hadana iminku markii la dhahayaa waxaanu iminku leeyahay wax walba ka dhaca arinka Franka di John heshiiskiisa xataa hadaanu Franka di John buuri heshiiska aanu xataa yaani mushaaradkiisa aanu dhimin xitaa still Barcelona buu sii joogayaa wuxuuna sii wadan doonaa ciyaarada kooxdan buu Saka wuxuu yiri Franka di John kooxdan uu ku joogay uu ku faraxsan yahay aniguna ku faraxsanahay Franka di John iib ma aha buu Saka yiri
waxa walba ayaan u sameyn doonaa xala sidii Franco kooxda ku joog lahaa imigra wuxuu leeyahay xataa haduu san mushaarkiisa dhimin xitaa Franco xuquuq kuma saarin wuxuu macna marka waxa soo dhamaanaya wax walba ku saabsan Franco di Jong laakiin markii ugu horeysay Barca waxay ka hadashay in Ronaldo ay ku dhawaadeen siisa kan ugu tay Ronaldo waa ninka macaade albaab kasta garaacaya kooxda badan Yurub ayuu Ronaldo doontay suuqo biro xataa Barcelona ayuu Ronaldo doontay baa leeyahay runtii waxaan midaas qiray madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona Joan Laporta oo la sheegay inuu diiday inuu beeniyo in Man United ninka wakiilku waa Ronaldo Jorge Mendes inuu Barca u soo maray Ronaldo madaxweynaha Barca ma aanu beeni baa leeyahay oo madaxweynuhu Barca wuxuu qiray in Ronaldo loo soo maray laakiin iyagu ay ka doorteen ninka Roberto Lewandowski Ronaldo sanadkan marka uu ku leeyahay Gabriel Agbal hor anuu aan ku dhahay Ronaldo ma yaqaan Manchester waa u ciyaartay Liverpool ha ku biirin ma yaqaan Ronaldo ma yaqaan Madrid uu soo ciyaartay Barca maxaad ka doonaysaa ma yaqaan Ronaldo nin sidii la yaqaan waa nin dantiisa yaqaan Agbal hor wuxuu yiri Ronaldo di maanta ila ma Liverpool baad heli kartaa inaad ku biirto inta minad ka baxay Liverpool ku biiray maxay wuxuu yiri Ronaldo wuligiis daacad uma noqon koox soo ciyaaray haday tahay Real Madrid haday tahay Juventus haday tahay Man United wuligiis koox daacad uma noqon dantiis uu buu fiirsadaa ya isma dhaha war kooxda ma soo ciyaartay la jeen ka tahay kooxda ku biirin taas waxa isku raacay Agbal hor baan saacadii ugu dambeeyay wuxuu yiri hadii Ronaldo sanadkan loo soo bandhigi lahaa Liverpool ku biiro hata uu aadi lahaa bal imu ku marka bal fiiri madaxweynuhu Barcelona mar wax laga weydiiyay arimaha Robert ninka jiraa Ronaldo uma beenin oo wuxuu muujiyay in loo soo bandhigo Ronaldo laakiin iyaga ay ka doorteen ninka jiraa Roberto Lewandowski marka bujida waa ninka Madrid soo ciyaaraya 9 sano soo joogaya intaas koob u qaadiya ayaa isku day inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Barcelona bal fiiri waniga mid u soo ciyaaraya ku soo barbaaray ayaa isku day inuu maasta ku biiro ila Ferguson dhexda ka qabtay markii lagu dhahay xalay Ronaldo waa nin naftiisa jecel markii lagu dhahay wax laga yaabo inuu taageero ah inaa tiraahdo warniku muxuu ku hadlayaa ama muxuu dadkan ku hadlayaan waa taa mid uu ku cadeynaysa Ronaldo oo Barcelona laga riday maxaa ku yaalo markii Ronaldo koox ma jecla daacad Ronaldo loyalty ma laha marnaba daacadni ma laha meeshii dantiisa ku arko unbuu aadaa marka madaxweynuhu Barcelona markii wax laga weydiiyay maanta arinka waxa uu yiri waa arimaha suuqa dhexyaal uu kulay uu leeyahay laakiin wax runtu markaan ka hadalno anaga ninka koowaad aan doonin marka Roberto Lewandowski uu ahaa taas oo ku muujinaysa inaanu beenin ninka kan rabi in Ronaldo loo soo bandhigay madaxweynuhu wuxuu qiray in xirif fiican uu kala dhaxay Jorge Mendes wuxuu yiri Mendes xirif fiican baa kala dhaxay waa nin aan garanayo waqti dheer waa mid ka mid ah wakiilada ugu fiican isagu uu garanaya shaqadiisa waa inaan ixtiraamo runtii laakiin anagu waxaan go'aansanay markii waxaan go'aansanay inaan qaadano wiri Roberto Lewandowski laakiin Ronaldo ka hadlay wiri Ronaldo waa nin khatar badan oo professional weyn still waa nin laaciba still waa mid ka mid ah ciyaartu ugu fiican dunida still waa nin Bologna wax ka qabsan kara weelay ayuu leeyahay laakiin anagu ima taalur arimaha Ronaldo Manchester u taala Manchester waa koox aan ixtiraam buu leeyahay marka madaxweynuhu oo sansakan kooxda Barca ay soo qaadatay rag waaweyn sida Lewandowski Rafinha Kunde Kaise Christensen ay wali soo ku jira laakiin madaxweynuhu Barca waxa la sheegay inuu san beenin in Barcelona loo soo bandhigay Ronaldo oo iyagu iska diideen oo ay ka doorbideen ninka liraado Roberto Lewandowski wuxuu yiri madaxweynuhu ya Ronaldo ma hanbuur anigu markasta waxaan doonayaa inuu Roberto Lewandowski marka kolay waa ka Ronaldo ya arninkaana Europe League intuu ka array ka war xataa wixii adduunyo soo qabtay inuu jibiyo doonayaa ka war ixtiraamka iyo sharafka meelaha ka sameeyay ya waa ka odogina warawga qaba anuu ogaa muqtay inuu kaas warawga ninkaas uu laacib yahay anuu maba ka hadlayaba ka meesin uu laacib yahay kama hadlayo lagu waxa laga hadlayaa habdhaqanka labada qof baa marmarka qaar reer dhexma marsiya ah marka waa kaayo Juan sidaa buu yiriyo runtii marka ciyaadogii Barcelona xitaa siiska inuu ciyaaru rabay ya mid kale oo ugu miisan ciyaar waxa kamida Barcelona waxa siiska lagu eedeeyay lacag badan suuq ku bixinayaan hadda kor jirad BK ayaa Madrid ku maatsaday maadi uu ku maatsaday Madrid maanta Barca ku soo laabtay 9 sano ka hor Jared BK hadal uu yiri ayaa maanta dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona waana sanadii 2003 markaas oo Real Madrid ay ciyaartoy fiican ama ciyaartoy badan suuq ka qaadatay markaas oo uu ku maatsaday Gerard kuwa kan ee Real waxaanu birigaa yiri ma taqaana Real Madrid hal sano oo ay kaliya horyaal aan ahayd ay intay waasheen bay suuq ku bixiyeen lacag dhan 160 milyan iyagoo soo qaatay saddex ciyaartoy ayuu yiri macnaa waxaan xilayaa saqateen SRR Mendy iska iyo Gareth Bale bay qaateen wuxuu hadal birigaas saalsan kor hadalkiisa ku daray Barcelona midaas ma sameyn doonto leey annagu waan ka duwanahay ya annagu waxaanu tartami karnaa inagoo aan lacag badan suuq ku bixin dabcan annagu Neymar waxaan kula soo saxi karnaa 60 milyan laakiin ma ahan inaan 3 ama 4 ciyaartoy aan la wareegina ma ahan burumicna annagu manihi koox faqiir manihi burumicna balse waxaan la tartamaynaa ku ugu qaalisan ama ugu qanisan dunida baan la tartamaynaa hadda Barcelona fiir siisakan waxay bixiyeen 100 kutub ee bixiyeen waana kooxda suuq lacag ugu badan bixis weeyaan ilaa iminka suuqa soconaya ogowna
وانا كوحدة سنة كشيك شيت كشيغانيسا سغال سنة كور وحد الويري بارشو كو مدريد كو عاي با مانتا وحل هي ايدكو هي كوبلا ان سنة بعدين كدي موالو يسين هذا السوق مكو والنا يسينو مانتا او موحاتين كو ان ترتمي كرين العقل عن مركا والقو مات سنة يوحو مركا هذا الكاي واكو خبان يا هوري تيما بين روح على شيء جرسين او قلان يسو انا ما كدران وحل الحرين يا كوحا يوانتوس يا كوحدة اربي غريسبك باب غاريولو وحو شاقي ولي يعني inaanu go'aan laga gaarin kabtanka cusub kooxda Man City laakiin wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in kabtanka laga dhigi doono Kevin De Bruyne kaliya caawa waxa ka harsan Premier League in la baaso 6 maalmood ayaa ka harsan kadibna 6 maalmood kadib waxa la baasaya horyaalka wixiisa badan Premier League hadaba Premier League season-kan baasmaya dhowr arin ayaan rabaa inaan caawa kaaga tago oo loo daawan doono season-kan maadaama Premier League 10 bil hadda soo aadan ayaa Premier League socon doona City baan waxa isku dayaysa inay ku guuleysato horyaalkeedii shanaad muddo 6 sano gudaheeda taasoo noqon doonta ka daray ogow 8 maalmood ayaa laga joogaa horyaalkii hore dhamaaday imikana kii kale ayaa bilaabmaya jimcaha soo aadan waxaan dhexmaraya kulanka ugu horeeya ka Arsenal ee Crystal Palace iyo ciyaarta wareys lagu furi doono gegada kooxda ay ku ciyaartay ee Salbar 10 bilood marka soo aadan waan isqajajicin doonaa mara dhacday iyo ciimada lagu tuuray iyo maran kala xanaaqna iyo maran isku tuurin ciimada iyo waxaan noo soo socota insha Allah 10 bil oo la isku xakaari doono erada ugu waaweyn ee maqli doonta waxa ka mid noqon doona koox xibluu marada ka dhacday iyo aan oo yaalbaabkii xira iyo ciimada lagu tuuray iyo waa 10 kii bilood ee erada shaqeeyaan wayaan hal isu diyaari kulay ya mucaarad karo marka qaar ama qofka taageero uu caaroon doono sanadkan waxa Premier League loo daawan doonaa Haaland iyo Nunes waxa lay iyo goolinta Premier League cid ku guuleysan doonta laba nin oo balaay horyaalka soo galay oo aad looga baqayo Mohamed Salah oo baninka markasta Premier League goolintiisa looga baqo Harry Kane baa halka joogay siisakan waxa aad loo hadalayaa yaa ku guuleysan doona goolinta Premier League iyadoo sida gooni loo eegayo labada nin waxay keenin doonaan hadii durba ay tartami doonaan Fernando Torres iyo ninka liraado ee Aguero u baa aha laba nin oo siisankoodu wareeyay Premier League ciyaareen durba goolinta hore ka qaaday miyey kuwan sida noqon doonaan Paris weydiinaya mid kale ninka liraado Ten Hag ayaa iswiidiniya siisankan miyuu Manchester ku soo celin doona wadada ugu ficneed Manchester ayaa Premier League la ciyaarinayaa ciyaartii ugu horeysa axada soo aadan kooxda Brighton ninkan Manchester sanad ugu dambeey niman tin laba lagu daalay markaa waxaanu dalabnay niman bas xiirane ninkan madax xiiran leh armay Manchester ku ficnaan doonta la isleeyahay waa saacbada shan cidii oo tani Ferguson markuu baxay niman tin laba la isdaba dhigay way wareertay wili kooxdi way toosi weysay waa loo saacbadalay nin xiiran baa la keenay armu ninkan kooxda toosi doona waa la isleeyahay muxuu keenin doonaa la isweydiinaya waxa kale la isweydiin doona sanadkan horyaalada oo la joojin doono maqnaan doonaana muddo 6 isbuuc maadaama horyaaladu ay soo dhexgalayaan koobka adduunka oo bilaabmaya November 12 laakiin horyaaladu waxay soo laabmi doonaan Boxing Day-ga Premier League baan ka hadlaynaayo marka seasonkan waa seasonka horyaaladu ay baaqan doonaan la joojin doona intay socdaan dib loogu soo laaban doono seasonkan waxay u tahay soo laabasho fiican kooxda Forest Nottingham Forest waxaad u muuqanaysaa aad u maleeyneysaa kooxda jaabajaab inay tahay ugu kooxdanu waa kooxda ku soo guuleysatay yaani koobka Europe ee Champions League loo yaqaan 70-tankii laakiin markii ugu horeysay ku soo laabtay Premier League qarniga kan oo ay ugu dambeysay 1999-kii waxa la isweydiinayaa 70-tankan ama Premier League furmay waxa la isweydiinayaa Arsenal iyo Tottenham sanadkan oo lacag badan suuqa galiyay miyay la tartami doonaan kooxaha horyaal ku tartamaya sida City, Liverpool iyo Chelsea waxa la isweydiinayaa sidoo kale Champions League sanadkan ayaa 4 tartan ku soo bixi doona maadaama Premier League ay leeyihiin 6 kooxood oo weyn haddana waxa sanad kasta laga hadlaa yaa sanadkan 4 tartan kooxood hore ku soo bixi doona waxa soo dhan waxa ay sugitaan weyn ku abuurayaan 6 maalmood soo aadan dad iyo caashaqa kubada cagta Premier League oo aad u soo kaliila mid kale Liverpool waxa lagu bishaareeyay Darwin Nunes in Liverpool haddu mar la qabsado inuu koobku hoggaamin doono waxaana sida qaba macallinkiisii hore ee da'yaraanta ee 14 sano jirkiisii Nunes oo ninka ugu qaalisan Liverpool noqday historiga ayaa waxa ay Benfica rajaynaysa Liverpool inuu siisankan wacdar ugu dhigo Premier League maadaama hadii ninkan wacdareeyo waxay kooxdaas heli doontaa lacag dhan 22 milyan marka waxa la wiilkan illa uu kala qabsanayo kooxda Mooyaane mar haduu la qabsado kooxdu waxa weeyaan Liverpool koob ay u daldali doonaa Thomas Muller ay wax lagu weydiiyay hadii uu koox ka taageeri lahaa Premier League waa su'aal sidaas oo kale maan loo weydiiyay ninka la yiraahdo Alfonso Davies uu yiri Chelsea baan taageeri lahaa kan wuxuu yiri hadii aad koox ka taageeri lahaa Premier League wuxuu yiri kooxda aan u jeclahay daawashada waa City uu leeyahay hadii koox taageeri ay noqon lahaydna inaan u istaago Anfield baan jeclaan lahaa Liverpool buu leeyahay Newcastle waxa la sheegay inay isku dayday inay la wareegto ciyaartoyga James Maddison 4 milyan lacag shoog bay dirtay laakiin durba waa la soo diiday baa leeyahay ugu dambeyntii maalinta bari ee hadda waxa ciyaari doona xulka Ingiriiska gabdhaha iyo xulka Ingiriiska Jarmalka waa ciyaari doona gabdhaha Ingiriiska wali kuma guuleysan wax kooba cimrigoodu ogow in Ingiriiska qudhiisu ragga ayaan ku guuleysan muddo 16 sano wax kooba xusuuso waxa maanta ku beegan tahay 1966 markii Ingiriisku guuleystay koobka dunida ee World Cup-ka waxaanay kaga mahadceliyeen hadriga uu ka dhaliyay Germany iyo George Hurst ee Berlin Ingiriiska baa ciyaaraya gabdhahoodii iyo gabadhii Jarmalka armay sida taariikhdu caawisaa waana markii
ingiriisku hadalkood u rumowo ah in koob gurigu iimaanayo wixii markaa ka dambeeyay is coming home is coming home bayiraadana koob gurigu iimaanaya wixii madana lama arko ragii sidaa bayiraadeen italyaanki ba koob ku qaaday gabadhu sidaa bay leeyihiin wa malibaana lagu ciyaaray ciyaarte arbu general ka aadana wala sidayayo marka is coming home ku waa markii ugu dambeysay kootiga xisna ka horbay ahayd todobaadkan oo kale maalintan oo kale ay is coming home turmooday ingiriiska koob ku qaaday jarmalka ka qaadeen still jarmal baa ila ciyaarayaan ingiriis baa ciyaaraya armay taariikhdu saxdaayo is coming home tuna saxdaataa yaani noqotaa mid dhaba oo koob guriga yimaada saaxiibyaal madgalyo.